بسم الله والحمد لله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لما انا خيرت فوز ولا هذا وحي يقول لي شنال ان شاء الله هدير بقدر ما انت واحد دون هنا وفي سوقاته حنون ضدك ضدك الصومالي انت بدن اي كعودان الدين كو دي بدايه جوجا اي هديك وين كو دلكي بجوجا حنون كاس هو وهي وحنون اللي يداه ان روماتيزمكا ام ارثريتيسكا ادو مرق حنونكا يا نيرفها إن أفكر بلاندك إنه أما مرقوح حنونا أما دينيرفو حنونا أنت أسبابه بضم بقى إن كأنا بليلي هو هريان أفكر بلاندك إني كم قيمه من رالكي أما محقول هذا وحيالي تشوفك بلاندك الله قط رجلي ابني إنها فرحة فرحة بضم إلى ينسي ده مين دول بوا حباء وفي عن مين دول بينكر كذا الله دري عليه وباهن تاعي مركا أنت بضم وحاسوب أفكر هذي من رالك قارك كم قيمه ضد سيدا كالسيوم كا فيتامين دي كا مادة مغنيسيوم كا يخو بدن وكل الله ميدا بدو كم يقفكو إن مرقونا وحنونا يا نيرفونا وحنونا يا هذي قفكو ده واحد باتي سوق ده هبد سيدا تشوك أما ميل محنكور هذا ميل حنون يسوكرته حن واحد تشوك واحد لبده مطور كل عضو كرته حنون هذا سوق ليه ونوي سببان قفكو دوي هاي تقف هول بدن وشق فر بدن دائما ده شقع علوس قطع سوقنا مرقو يا نيرفوا وحنون كران marka adigu asbaabaha keena way fara badan yihiin yaani maxaan ku dhahdaayay in qofku murqo ama neefu jiradaan in talabaad waxa kale yiraahdo inaga dadkeena Soomaalida kala kala waxa ku badan wax sheegay la yiraahdo in bad posture oo ah macnuhu yahay yaani in qaab dhismeed kale fahmo inta badan wax ka qaldan yihiin oo inta badan dadka dad badan oo Soomaaliya marka la raajato ama wax la saaro daayeen inta badan waxa la yiraahdo waxa idan qalooca ama lafta dhabarka idan qaloocda ama qoorta meel u dhowba idan qaloocda yaani runtii dadkeenu kale maanta caalamka way ku sii badan sa qofku inuu dadku waxa ku dhacaan oo kala khaasatan dehada waqtiga inta hada lagu waqtigan hada lagu jiro aaladahan meediyadu bateen dad badan oo maxaa ku raaxday wadamada horumaray baa dadkoodu hada dhabarka iyo qoorta waa qaloocsan taa la yiraahdo asbaabta inay inta wax ku fooranaan ama computer ku foorareen ama taleefan ku foorareen inu ku dhaca waxa spare posture kale yiraahdo inu qofku meel qaloocsanto laakiin inta badan inagu waaqada inta badan ma ahayn in dadka hadda kacdo kale yalaashan hadda kuwa ay sidaas ugu dhacay darteed ma ahayn inta badan waxay u badan yihiin dadkeena hadii ama dadka Soomaaliya ku dhashay ama ku soo barbaaray bay hadda inta intaadka waaweyn ba inta badan hadda kacdo dadkaasna hadii waxa loo aanayn yahay turunti qofka hawlihi badnaay uu qaban jiray yaraanti qofku markuu yar yahay xilliga korriimada uu ku jiro ما فينا هول كتم بدن إن لا درا كله تو وح علوس أو عدو علوس وح محنكور هذاي المهم ده إنه ما أنتوا دن وح إن ولا سكوا هاي أن تنكي سهين هذا سيد إلمي يرير أي لورن شر إلمها حمبارة إلمه محنكور هذا قبل عدو يرير أي لورن شر دارك دقة وح صاح قادة ما المهم ما فينا أنتوا أختي لك وترح هول كحوق بدن إن لا درا ما فينا waxyaala aakhir ka ma ku raaday xanuunada u keena ama murqo xanuunka ama nervis inuu jiraan ayay kamid tahay marka maanta taas maxaan ku raaday xanuunkaas ku leh duu yimaado uu yimi marka insha Allah maxaa u fiican marka biid mar rahmaan maanta dhowrshay walaydu way u fiican een murqaha iyo nervis aday jiraan oo laydu waxa layda taqwiyada cadalad wal asab ki quwaynayay ama xoojinayay murqaha iyo nervaha marka adigu waa ila 7 shay oo kale waa wax la inta qofku isku darsado uu markuu isku darsado uu isticmaalayo qofkii malab ay ku darsanayo qofkii malab aan qaadan karin wax kale uu si kale u isticmaalo marka insha Allah 7 shay waxay kala yihiin kid kull qasab kullay dadka dibadda joogta iyagu inta badan way yaqaanaan way wada heli karaan kullay wadankina waa laga heraa waa geed kale afka carabiga shamar baa leeyahay english kana fennel baa leeyahay Soomaalida qaar xamuun bay tiraa waa geed kamuunta soo dhowa xogaa ka yara waaweyn aad moodi cagaar yar inuu ku jiro marka waa geedkaas isha marka la yiraahdo ama fennel kale yiraahdo geedka galabaad waxa weeye waa geed la yiraahdo celery seed waa geed isagoo maxaa ku dhahay disna vegetable tii kale wadamada dibadda dadkii way yaqaaneen isagoo meelaha cagaarku waxyaalaha vegetable ku yaalin buu yaala marka waa seedkiisa isagana celery baa la yiraahdaa afka carabigana karfas baa la yiraahdaa geedka kala saddexaadna waa geedka chewska la yiraahdo wayna wada naqaan geedka chewska la yiraahdo ama nutmeg la yiraahdo een geedka afraadna waxay waa geedka la waa astayn wada naqaan waxa habta sawda ama habta baraka geedka shanaad waxa weeye waa huruud een geedka lixaadna waxa weeye waa geed la yiraahdo rantiil ichinsin la yiraahdo
جيت كاس كل ده طبعا هم لين ما يودن كينا ان لغا هلا كل ده بدا هدا ولا هلا كل ما دوكاما ده ام انت بدا اونلاين ده لو يبيا جيت كا جنسين بل يدها واجيت حديد ده ام كل واحد مودا انه جيت كل يدها انه بخي جري مع الاورنج ريان جنسي و ادو كاسو لا جروب هي لكن وجيت كدوان اسو واجيت حد رغا ان كاستو سوغا ee nimida beer yar xoga ee baroon baroon waleeyay adu geedkaasi waa geed oo caalamka meedan boodama badan buu ka baxaa sida waxa la yiraahdo Mareykanka kale uu ka baxaa ee maxan kuuriyo kale uu ka baxaa adu caalamka meelo badan buu ku faa marka uuna kala fiican yahay sida xoga uu kala yara ku waalati wanaagsan yahay geedka jinsiin baa la yiraahaa ee waxa tabay wasaa sawirka ka arki doontaan ee markaas ee markuu uu yahay maxan ku dhaa xididada waa geed aad u adag oo wax la jeebin kara maaha laakiin inta badan isagoo powder oo shiidan baa la helaa marka geedkaas inta waa geed aad faa'iidooyin aad fara badan leh meel walba xataa dadka beerka ka cabanaya dadka cholesterolka ka cabana adigu meel soo qofka bilaadniga jirkiisa u fiicanayn ma jirto ilaa iyo waxa la yiraahdo dadka sonkorta qaba ee haddana kiniinka qaadanaya aya waxa la yiraahaa dhaqtarkiina u sheegay inuu ku hayska qaadanina way sababtay isagu naftirkiisa sonkorta la dagaalamaa marka qof deesan daawada sonkortana qaadanaya hadana markuu ku sidoo waxa la yiraahdo qofkaas oo kale waxa fiican inuu dhaqtarkiisa u sheego dadka xogaa lagu lama taliyo laakiin inta kale oo kale dhan way qaadan karaan geedka kale ee toddobaad waxa weeye waa sintibisha sintibisha inuu yadoo wada naqaano intaas oo geed aan soo sheegay oo toddoba geed ah horta markii hore waa la wada shiiday wixii qofku isagu shiditaan oo ku hela waa meesheeda inta kale hadana shiiditaankeeda adigu ka helin adaa adaa shiidanay calaashan waxaan ka wadaa iyagoo shiidanay dukaamada yaalla hadaad helaysidna waa fiicantay wixii kale aadan iyadoo aadan shiidni ku helin adigu shiido marka toddobada geed waxa la isku darayaa in isleeg adigu ama qaata qaada ka soo qaada ama adigu wax iswada leeg ama qaata ku isticmaal ama si wax kale aad ku cabiran karta ku cabire adigu in iswada leeg ayaad isku daraysaa hadaad adigu isku wada shiidanayso iyagoo aan shiidan wada helaysidna adaa wada shiidanay haddaad qaarkood iyagoo shiidan helaysidna intii aad shiidatay inta aad shiidniinka ku heshay maana inta kale shiidanaysa almuhim toddobada geed waxaa la yidhaahaa iyagoo wada shiidan sida badan geedka jisiyinku isagu shiidan baaba la iibsadaa marka in toddobada geed baad in isleeg iskaga wada daraysaa mid walba qaaday weyn qaadada cuntada lagu cuno kalmu geed baa mugeed baad isku daraysaa ama qiyaas ba ka badanba ila hal maqmuud isticmaalas adu almuhim qiyaas isleeg hadba intaad heli kartid ayaad intaad isku wada dartid ayaad meel ku shubanaysaa ama dhaalo ama shay adugu daboo leh inta markaad ku shubatid waxaad soo iibsanaysaa kiilo malab ah ode qof walba soo malab ku helay malab fiican asalo fiican qofkii helaya mid iska meel dhaxaada qofkii helaya marka kiilo malab aad heli soo qaadanaysaa kiilada malabka markaa soo qaadatay bowdharkiisu uu ka wada jiray ee oo noocyadii isugu ka wada jira ayaad laba qaado waaweyn oo qaadada cuntada ah cuntada lagu cuno kale oo xoga qiyaasta tayaro weyn ayaad laba qaado waaweyn si fiican buux ku darsana sa malabkii si fiican baad isugu walaaqaysaa isugu walaaqaysaa isugu walaaqaysaa isku dhex gelinaysaa malabku xoga waa yara culus laakiin xoga waxa fiican biyo diiran oo kaleeto ayaad dhex dhiganaysaa markii dhalo wuxuu kugu jira markaad biyo kulul dhex hesho xoga sida wax yara yara dhalaalay buu noqonayaa marka almuhim waxa weeye si fiican isu dhexgeli si fiican isu dhexgeli si fiican isu dhexgeli isugu walaaq marka waxaaga diyaar kuu noqdo daboolo oo meel dhigo bas waxaad ka qaadan kartaa macjuunka ama halkaa waxa aad samaysatay aroortii oo kale markaad quraacatid qaado ka qaado qaadada cuntada ah galbihii oo kale iyaduna markaad cashaysid ama fiidadka aad waktiga maraadan cunto kabacdi ka cunaan oo kaleeto ama deed wax iska fudud mahaane adigu aad wax cuntidna qaado kale ka qaado qofkii maxaan ku dhahay sidaas ku wada muddo adigu maxaan ku dhahay taqriiban de intii aad awooday kolay dhirsanta waad iska helaysa markaad ay ku yaalleen intaa markaa ku wada markay kaa dhammaato de kiiladii hore kaa dhammaato hadda sidii oo kale ugu samayso biid min raxmaan kulleen waxyaalaha aan tijaabiyey bay ka mid tahay qofkii sidaas ku wada lix bilood ama maxaan ku dhahay de ama afar bilood ama intuu doonaba hadaad qofka tadurba de sanad ha wado intuu doonaba ha wado laakiin waxaan ka wadaa qofku markuu muddo wado macjuunkaas markuu muddo wado isagaaba naftiisa ka garanaya isbedel oo maxaan ku idhahdaa qofka bilaaaniga xanuunkan inta badan saan sheegay waxa keenaya inta badan qofka waxbaa ka maqan oo naftiisa daciifa moor qofku maxaan ku idhahdaa jirkiisu ama immuniskiisu ama difaaciisu fiicnaado xanuunaduna way ka khafiifayaan marka sii daciiftina way kugu sii badanayaan
marka qofkan hadda muruqiyo kaliya ma adiga dhanba jirkaagu dhanba wuxuu u sanay wuxuu u san wax la boost immunity yaani wuxuu quweynaya oo kor u qaadaya difaacaagi ama immunity-gaagu wuxuu kor u qaadaya runtii maxaan ku dhahay dad maxaan ku dhahay isticmaal jiray baalka kan qof walba wuxuu markuu dambi dawsa wuxuu waagi hore markaan wadamada dhaay kor kale yurto kale markaan dhahay qofku sanadkii ayuu markii ba dhaqtar tagay wax leeyahay oo baaritaan loo sameeyaa marka runtii dowr dad dowr qof oo soo saaray intan tijaabiyay waxa qof walba markaan wax muddo wadna waxa lagu dhifirtin go'a ku wada okay baan la oran jiray wax inta badan wadamada dadka jira khaasatan dadka markoo kale inta badan calcium ka agaalita vitamin D ka agaalita intaas u badan inta badan oo la waalitaan dadkii muddada waday waxa qof walba markaan tagno dhaqtarka okay wax walba okay baan la yiri xanuun badan oo ay ka caban jireen waa ka khafiifeen qaar murqa xanuunkii kaga tagay yaani qofku uma aha day inuu yiraahdo ma afar bilood baan bangay ma shan bilood baan wadaa milxibda inta la awoodid bawad bal horta intaad adigu waxaan ka xaqiijinaysa bal wax tarkooda arkaysa intaad doodid bawad markuu kaa dhammaada bau dharkii halkan isugu kaa jira maxaan ku darsa haddaad rabtay xoogaa iska yarayo markaad muddo wadi iskaba yaro haddaad rabtay qaado maalintiiba ka dhigo laakiin bal horta taqriiban ugu yaraan saddexda bilood hore ugu horeeya bal toos u wad oo maxaan ku idhahdaa saddexda bilood hore toos u wad markaad aragtay xoogaa inaad soo fiicnaanaysid haddaad rabtay iskaba yaro maalintii qaado ka dhigo hal mar ka dhigo marka insha allah qofkii intaas isla hela biidmi raxmaan waxaa la huwaa jirkiisa ama difaaciisa in wax badan iska bedeli doono haddii rabbi qadaro wax badanna waa anfici doono laakiin de kolle sidii dhaqankeenu aha qofka inuu maalinna ka tago maalinwiigiiba hal mar ee saasu kale xidhoonka adduunkuba qofku markuu rabo inuu wax tijaabiyo waa inaad horta daily si joogtaa u samaysid muddo markaad wadid oo arkayda wixiina ina wax ku tareen haddays adde waxba ku tarinna waxaan waxba ku taray ama wuxuu caan ku yeelin de waa iska da laakiin waxaan wax tarkeed horta midda lo talabaad waxyaalahan herbalka ama cashaabta la yidhaaho wax tarkooda waxaaba la arkaa qofku waxa la yidhaha horta at least 6 week wad 6 week markaa waa hal bil iyo badh markuu qofku wado qasa waxba gala kasoo qaada dadda xanuun fara badan ku hayn jiray de waxaan xanuun baabiya ma kaama kaxin laakiin xataa waxaalaqale waxaa laga yaba xanuunkii inuusan kaa wada tegin laakiin nafahaantaadii jirkaagii kale wax badan iska bedeleen oo haddii maxaan ku dhaha vitamin D-gu kugu yaraa haddii calciumka kugu yaraa waxaagii kale ay wax iska bedeleen laakiin weli aad xanuun sii dareemaysa ila xanuunka halmar iskama wada tegaye qofku markuu mada wadana insha allah inuu xanuunkiiba ka wada tago laga yaabo marka biidmi raxmaan qof kastoo maxaan ku dhahdaa ka cabanaya xanuunada khaasatan maxaan ku dhaha ama murqa xanuunkaas ama neerfahaas muxuu ku dhahay bal ha tijaabiyo dadka xoga aad u caloosha adag oo kalegtan waxaan oran laha ku darsada iyaga waxaan ka ilaabay dadka aad u caloosha adag la weeya bahalkan la yidhaha sina ama salamakida waynu naqaanaa soomaaliyeedan oo bahalkan caloosha lagu sixisiyo kaasoo isna shiidan oo kaleeta hadduu rabaa isna intii in leego buu ku darsanaya intii alaabtii hore uu shiitay waa dadka caloosha adag leh dadkan caloosha adkeeno calooshooda caadi tahayna iyaguna intaasun bay iska isticmaalayaan insha allah qof walba waxaan rajeynaa biidmi raxmaan inuu maxaan ku dhahda ka faa'iidaysan doono anficina doontana qof walbamana kolley dadkeena soomaalida xoogaa waxaa la yidha cajirka inagu badan waxaa horta muhiima qof kastoo markaad wax daawo ka raadinaysid marka horeba niyadaada inaa sugata bismillah ilaahay uga caafidhe laakiin saasaa la yidhi middaa sheegaya balaan iska tijaay midda kale waan arkay dhaqankeena waxbaan la sheegaya ama meel laga soo maqlay imise shay baan hadda aqaanaayo dhowrkii sanee lasoo dhaafay dadku la wada ordayeen ka iyo geedkan aawe kani muxuu ahaa shanfaxdiiya arkay qisdigiiya arkay haddana maxaan ku dhahay mudo yar gaaban qof isticmaalaya qofkan buu hadalaya arki mays marka dadkeenu waa dad maxaan ku rahda aadmada inay aada u xiisa badan yihiin marka insha allah ilaahay ha ku anfa qof waxaan ka wada qof walaba inuu ilaahayga maxaan ku dhahay marka rabbi talasa bismillah ilaahu igu caafi tiraadi qofku markuu yaqiintaas aaminsan yahay ilahay wax walba wuu ku caafeeya laakiin dadka uun hebel baa yidhi iyo hebel baa sameeyey uun iskaga dayanaya dadkaasoo kale inuusan waxba tarin baa laga yaabaa marka akhyaarta khayr badan baan idin rajeynayaa insha allah waxaana idinka codsanayaa walaalaha igu xidhan ama doonaya inaan video kastaan soo gali arkaan subscribe iyo share iyo like tayo ha iska ilaawina marka khayr badan baan idin rajeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.